كلام معروف ولكن إذا لحن تيم با زيارته وذا نجلا حني داي ومرك لا يجي برامج كني فاقد هذا وراركا خد بضاعة وراركا كم مغلي دون تان وحاكم إذا دجال فرحة لك جبتي يا كسعر يا مجال هذا اللي بلا دجال كأحمر هذا أيضا هو قاعد كأول بلو سيح هو قفار أي كوكرا عيانة ربط كعالم يا مجال هذا سكويا لا إسكندر نيجا وكاتب سن حقوق قفار ما حقوق وقتهم قوين ee dagaalada xoogan kula jira dawladda Ethiopia ayaa sheegay in ay gabagabadii ay marayaan guushuna ay gacmahooda ku jirto shacabka xamaaradana looga baahan yahay in ay dhaxda u xidhaan sidii gabi ahaanba rejimka Dr. Abiy Ahmed Karkaarka loo weydaarin lahaa sidoo kale dawladda Ethiopia ayaa soo gabagabaysay duulaankii ama diyaar garowgii ay gabi ahaanba ku qabsan lahayd Saila Ciya lagu haye iyadoo madaxweynaha maalmada sharci ee saraakiishii ugu badnaa ee ciidanka dalka Ethiopia inay gaareen deganada maamulka Soomaaliland qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Gafayde oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa seefta galka kala baxay iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Gafayde oo waydii ku dambeysay wada hadal uu socday lagu guuleystay Gafayde inuu mar kale sii hayo hoggaanka ciidanka deegaanka Soomaalida Gafayde ayaa ugu yaraan shan kornayl oo ciidamada iyo booliska xabsiga ugu dhaadhiciyay oo ciidamadii inta badan caasimadda faraha ku hayay amnigeeda dawladda Soomaaliya ayaa codsi u dirsatay dalka Ruushka oo ay kaga qaadanayso hub dayn oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha miiga iyo diyaaradaha noocyada kala duwan ee casriga ee dalkaasi Ruushka uu sameeyo ayadoo Soomaaliya ay sheegtay inay mar dhow gacanta ku dhigi doonto hub gabi ahaanba amaanka dalka Soomaaliya lagu ilaalin doono baarlamaanka Turkiga ayaa la horgeynayaa heshiiskii Soomaaliya Turkiga ay galeen ee dhanka amniga badda iyadoo Soomaaliya ay dadaalo badan muujinayso qodobadaasi iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxa ay kala qaybgalaya Farogod iyo Gooni soo dhowaada saaxiibayaal waxaan tagaynaa deegaanka Axmarada oo dagaal halaaga ay markale dib uga curteen magaalada Malibena oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijiyan ama magaalooyinka sida weyn la isku hayo deegaanka Axmarada ee qoladii qabsata ay fursad u helayso dagaalka inay guulo waaweyn ku sii hoggaamiso ayaa mar kale xoogga faaro ay gudaha u galeen dagaal culus ayaana airportka ka socda baa la leeyahay xoogaa rasmi halkaas ka imanaya waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Farogod oo si weyn ula socda dagaaladii deegaanka Axmarada ka soconaya waydii ugu dambeysay ee ciidamada dawladda Ethiopia iyo ciidamada faaro isku marsan Farogod oo maxaa ka ognahay dagaalka ka soconaya Malibena aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan ba bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan mar walba nagaga tacalan baba naga daawada sida aad la socotaba in dhawaalaba waxaa jiray wada hadallo iyo xaalad la doonayay in xabad joojin lagaga dhawaaqo gabi ahaanba deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia taasi oo ay garwadeen ka ahaayeen safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay iyo waliba Meg Hama oo ah ninka Bariga Afrika u qaabilsan dalkaasi Mareykanka arrimahaasi waa lagu guuldareystay oo fashilkana waxa uu ka yimid dhanka korneelka oo ku adkaystay in ma garanaysaa wax wada hadal oo toosa iyo dawlad ma garanaysaa loo dhayahay in gabi ahaanba laga hirgeliyo dalkaasi Ethiopia isagoo door biday in ma garanaysaa uu kala bedelo xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga EPP hadaba habeen saddexaad waa taa warkeena ku soo daray magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacday israsaasiin xoogan midaasi oo qaar ka mid ah xubnaha faaro lagu qabtay ee ka howlgala magaalada Addis Ababa sida ay boolisku sheegeen waa boolis federaalka ee dalkaasi Ethiopia waxaa kaloo iyadana meesha ku jira shidow in ma garanaysaa xoogaga faaro hadda koorba sida ay qaraarka ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in dagaalkoodii miyiga ee ka socday deegaanadaas ay u soo bedelaan ee bagaraysay caasimadda dalkaasi Ethiopia Addis Ababa kuwaasi oo ay ku sheegeen hadiiba caasimadda uu dagaal ka dhaco in ay wada hadallo ama ma garanaysaa in abiya laga takhaluso labaduba ay soo dadojin karto ambaba ugu yaraan ay fiirin karaan indhaha caalamka ay soo jiidan karaan xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Ethiopia hadaba warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa kale ee ma garanaysaa faana taageeraba waxay sheegeen in hub culus lagu garaacayo deegaano fara badan oo ma garanaysaa sidaa uga fogin labada magaalo waa caasimada deegaanka Amxaarada meesha lagu magacaabo Baxar Dheer iyo Goonar iyo waliba iyo Lalabeelo ayadu ka sokeyso waxaa kaloo ayadana la tilmaamayaa inay qabsadeen deegaanada lagu magacaabo Sheed Matama iyo ma garanaysaa qaybo ka mid oo xadka Suudaan ay kala wadaagto aan idhaahdee deegaanka Amxaarada marka xaaladu laba gooraba shido way cakiran tahay garoonkana waxaa la
تلمامايا ومركي صدحات اي هوب عرسكو غرا عن غرون كرو غبي ان با انت بدن بربرسن هادنا وخا كجرا ميشاسي ان اي دونيان هدي اي لاربيلو كو غوليستان ان سيدو كلي اي اي ماغرنيس اي اوسو رقانسدا دنكن ادي سببا وانا لاربيلودنا دي ودا سوتو وا مغالا استراتيجيا او مغالا دقالا او ماغرنيس اي انت بدن ماغرنسا غنخسغا ايتوبيا ولا دهو او كو تيرسون ياي قودارتا اي باشن دافيدا ليرادو اي فرح بدن ديغانن اي كسو غان اي عاصمدو تاهي marka xaaladda deegaanka amhaarada shidow laba goorob way akirantahay waana ogaan doonaa bal waxa ay ku dambeyso ee gabi ahaanba ee farqada waxa la leeyahay dagaalka roogaad qaliska ay ku soo qaadeen magaalooyinka weyn ayagoo sheegayna goornada deegaanada ku hareeraysan in ayadana ay go'doomiyaan waxa ku soo beegmaysa ba la leeyahay ayadoo maalmada shalay ama may 21-deeda ahayd maalinkii uu mangiste xilka la inqilaabay ama xilka uu ka deeyay dabta uu ka baxsaday ayayna ku soo aadiyeen meel aan beeladan iyo dheesi ومغالوينكا استراتيجيكا وقتكاس مركي سوغا حقوق معارضكا وقتكاس ايو غامينين مال الزناوي حقوق شعبيه وقتكاس عرالا مركا ايو محل يري وير الكود وحا كوسو اكيان مال منجز دلك بح اي لبد المغالو ده واوين اي ان وير كوبي لاين مال ليان ملغا يا با فارض ان هي اي ماشي قري كو هايسو والله هرتا فانو وحا ويان مالمي اوو دنبيه انو تبينين دالينياردي ديغانكا امخارده iya qabaailka kala duwanaaba way hubeeyeen arintaasina waxa ka imaaneysa dhanka dawladda Eritrea oo xiriir fiican ay la leeyihiin faana waxay noqotay sida hadda xuquuqa ay sheegayaan awood aan la dhayalsan karin awood aan si dhib yar looga takhallusi karin mid labaad marka ayaga iyo las barbardhigo jabhada TPLF TPLF waxay kaga wanaagsanayd baa la leeyahay dhanka dagaalka oo nimanka Tigreegu waa niman dagaalama qoladana waxay kaga fiican yihiin baa la yiri isdhexgalka dhanka inay dhexgalaan oo sirdoo farabadan ku yeesheen oo dhaqaalaha dawladda iyo dhan walbaba ay u dhexgaleen maxaan ku dhahay xukuumadda hoggaaminaya Abiy Ahmed saraakiisha ugu faraha badan bay ku leeyihiin ciidamada kala kayaaga federal booliska ku leeyihiin ciidamada gaarka ku leeyihiin yaani waxa wax fududaynaya inay adis sabab ka dhacdo waa ganacsato iyo rag ma garanaysay amaanka u qaabilsan dawladdu hoggaaminaya Abiy Ahmed marka faanadu TPLF waxbay kaga fiicnayd bal aan dhigi karaa TPLF waxbay kaga fiicnaayeen marka waxa weeyaan arinta keenaysa ee Ethiopia mar walba ku soo celceliso waxa weeyaan niman karo dawladday dhexgaleen ciidankii dhexgaleen saraakiisha bay dhexgaleen dhaqaale ahaan bay u dhexgaleen maxaa hal u hoon sameeynaa marka waxa weeyaan waa arin akiran way waa arin ma garanaysaa walaa xoogan ay wadamada reer galbeedka iyo dadka Ethiopia taageera ay ka muujinayaan dhanka kale ciidamada Eritrea 800 ku dhawaa 400 kun lagu sheegay aad u hubaysan ayaa waxay ku sugan yihiin walqeyte iyo deegaanadaasi ku sugan yihiin oo ay magaalaysteen oo ma garanaysaa ku dhalaleen ciyaalkii haweenka ay keensadeen marka waa tii dhawaan uu rahaa Abiy Ahmed inaan wada hadal la galo dalka Eritrea doonayna si colaada daba dheeraatay wuqooyiga aan u soo afjaro marka waxa weeyaan arintan meesha ka taagan waa arin jugjug meeshaada joog arintan ay ku soo hagaajiyeen maalinkii mingiste uu ka cararay meeshana macna ma keenayso calankii mingiste wataan haddana waxay leeyihiin aan leh Ethiopia wax la dhahaan u doodaynaa oon doonaynaa Ethiopia inaan ku soo celino wakiil ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed markuu booqday magaalada Baxar Dheer Bargii dhaweeyto wakiilaha odayaashii uu isugu yeeray wax garadka deegaanka amhaarada yiri war aan leh Ethiopia amhaaray Soomaaliya doonaynaa aan leh kiiban ku soo celinayaa Ethiopia ee taageera oo dhalinyaradan duurka gashay iyo jabhadeyntan iyo balaayadan iyo waxana dabada ka wadaan ilmada riyaal oo joojiya wakiil aad u calaacalay marka waxaad moodaa in dhagaha laga furaystay arintaasina ayna suurageleynin amxaarada qurbajoogta iyo waxgaradka qurbajoogta dalkaasi aan ilaahay deegaanka amxaaradana waa kuwa afra tagsax ku dhawaaqaya abiye waa inuu meesha ka tago halka kaliya Ethiopia leedahay waa inuu abiye meesha ka tago waxa kaloo ayadana jirta nimanka lagu magacaabo TPLF way khuurinayaan dhanna waxa weeyaan waxay kula jiraan EBB bay heshiis ay leeyihiin waan fulinaynaa oo ma garanaysaa waa inay EBB heshiis ka fuliso dhan Eritrea heshiis kala jirta dhan Eritrea mucaaradsan tahay dhan maxaan ku dhahay xisbiganay mucaaradsan yihiin meel loo qaado male baasha la yiraahdo goryada waxaa laga sheegay ciyaarta haddii ay fiicnaato lug baan geliya ma ciyaarta lug baan geliya hadday fiicnaatana labadaan geliya hadday xumaatana biddaydii horaan ka soo ceshada hadda marka qoladan TPLF meel walba lugtay kula jireen wakii ninkii lagu magacaabi jiray Geeta Jureda lacagaha ka soo ururinayay maxaan ku dhahay wadamada dibadda sida Canada iyo Mareykanka iyo meel walbaba ka urursanaya lacagaha ka urursanay taasoo inta badan aan ku dhaleynayn Soomaali far badan oo la dhigi karo waa muwaladiin waa dadka iska dhaleen Tigreega iyo magaranaysay iyo Soomaali iska dhaleen oo lacag far badan u ururinaya lacagta Tigreega la siinayo ma Soomaali masakiin oo la siiyaa la waayo marka waxa weeyaan barnaamijyada baynu kaga hadalay waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed kulli Ilaahay baa u maqan laakiin xaaladda Ethiopia ayadoo noocaas si tahay oo meesha marayso
أياد مودا إن سومالي دون عيسكو دقال أدهاي نكا لغو مقعاب الشدو ياد ياد بضو معطن تاي فرق قدو نكا لغو مقعاب إسكندر ليغر وقها نين حق جرد حقوق حمارة دقال دولد دي جوب وقلن جرتنا وقامياش وقو سرسر عم وقو سامين تبادن أيا مركا لغو ربعين تا فحماري كوها جيد دقال حمارة ورئيس بسي أما الليغر أفكا فارا ينت بادن قوها دان وقو صبحا أما رتاي دقال كاسي waxa uu sheegay inuu dagaal gabagabey yahay guushuna ay gacmaha shacabka xamaarada ku jirto loona baahan yahay in shacabka xamaarada si wadan aan dagaalka u soo galaan iska darnaa leeyar baa qisim xaga ka baxay wallahi horta ninkari wargishii horba la socotaa nin wariya oo wuxuu ahaa yaraantiisi laga jecel yahay deegaanka xamaarada muddo dheer buu ku noolaa maxaan ku dhahay dalka mareykanka iskender neega wuxuu ugu jiraa amxaarada ama qurbajooga noqoto ama qulqulchooga noqote meesha jawhar maxamed uu ugu jiro qoomiyada oromada ayuu ugu jiraa mid kale waa nin magaranaysa siyaasi oo siyaasi u xibsibtay dhaqaale farabadan waa uu leeyahay marka baaqan uu haatan ugu baaqay qabaailka iyo deegaanka amxaarada dadka jooga inay dhamaan qoriga wada qaataan abi axmedna sida ugu dhaqsaha badan lagaga saaro ee dalkaasi ethiopia uusan si maamuli karaynin waa arrin culays keeni karta la dhihi karaa dhalinyarada iyo dadkaasi aad bay ugu dhagan nugul yihiin baaqyada ka soo baxay iskender neega waxaana la tilmaamayaa dadka ka faallooda in ma garanaysaa jabhadiisu in waagii hore ay intuusa baaqyada isdaba jooga uusan u jeedin qoomiyadda amxaarada ay yareyd oo laga takhallusi karay laakiin hadda siduu ugu baaqyada ugu jeedinaya inay xoogaysteen qoomiyadda amxaaradan aad iyo aad bay ugu dhagan nugu shahay ninkaas waa mahadsan tahay waxaan dareynaa magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida kafay dhowr ogsoonay inuu ka mid ahaa hay'adaha amniga ee dhowaan aaday addisababa waxaana laga weydiinayay dagaalka ka dhacay galbeedka city kadib ogsoon caasay madaxweynaha deegaanka soomaali khilaaf weyn baa soo kala dhex galay adoo wada hadal dheer kadib kafay dhowr waxaa la yiri shaqadaada wado amnigana wax ka qabo kafay dhowr waxaa la yiri wuxuu xabsiga u dhaadhicisay laakiin badan oo muddo dheer la shaqaynaysay sida ninkii dhimbi lahaa ninkii waagdoonto gabdhaha ku leenaya magaalada jigjiga iyo sargaalkii u xilsaaraa asna dhankan iyo xuduudka wajaale saraakiil badan buu xabsiga u dhaadhiciyey kafaydho wuxuu leeyahay aniga in nimankaas waa niman aan laysu xawilay oo inay aniga meesha dhaafiyaan baa loo soo diray marka seed waarta horta saraakiil dowlad deegaanka soomaalida ayaga dhexdooda isku waarsanaya magaalada jigjiga wallahi horta deegaanka soomaalidu waxa weeyaan ama saraakiil ha noqoto ama xubnaha kale ma garanaysaa shaqaalaha dowladda ha noqoto ee dowlad deegaanka soomaalidu xaaladiisa lama saadaalin karo waxaa ka jirta baahi farabadan baa ka jirta gaajo farabadan baa ka jirta xubnaha liyuu booliskana waa iyagun baa laisku mashquuliyay wax macnoo hadda ay soo kordhinayaan ma jirto xilli ma garanaysaa nimankii danaakeerada galbeedka city ay ku soo ruqaasiyeen oo ciidanka ugu faraha badnaa toddobaadadii ugu dambeysay ay ku soo gureen dadka deegaanka ee soomaalidu soomaalida ayaan idhaahday galbeedka cityna aad moodo ay laftigoodu waxa u diyaar garoobi karaan ee u diyaar garoobeen marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo gafaydho macno badan ma laha hadda ka hor baan meesha ka sheegnay hadhaagi wuxuu ka mid ahaa cabdiilii buu ka mid ahaa dadkii laayay buu ka mid ahaa waxna ma sheegahayo marka waxa weeyaan haddii kuwa ka hooseeya uu ku guro iyo haddii kuwa ma garanaysa saaxiibada la ah horaan uu ku guraba labaduba waxa weeyaan waa jugjug meesha hadda joog deegaankana wax macno oo hadda ay qoladan ay ku sii fadhiyeen hadda sii jooga ma jirto hadda ka hor baan sheegno nidha mustafa buudiga ka xun mustafa mooyaane waxa kale oo idil waa dad iska wada qurana wey nin walbaba ma garanaysaa wuxuu ku joogaa munaafaqnimo iyo isdabamar iyo ma garanaysaa intii heer xumaysa unbuu ku joogaa nin ummadda iyo bulshada uu ka soo jeedo wuxuu qabanaya meesha kuma jira shido farabgodo qodob ugu dambeeya adiga weydiinaya saaxiibka goolina waa soo dhaweyn doona waxaa waaye shalay soomaaliland waxaa gaadhay ciidamo ah saraakiil aada u tiro badan oo militariga dalka ethiopia saraakiishaasi markii ay soo gaadheen soomaaliland dadka dhan baa lasoo bixiyo inay soo dhaweeyay ciidamada si gaara looma amusugaana saraakiil ciidan ugu hadda maaha siyaasiyiin iyo wasiiro maaha caleemo qoyan iyo roog baa loo dhigay saraakiil ciidan oo militariga ethiopia ka tirsan ciidamadaasi maxay gogoldhug yihiin baa la yidhi in militariga ethiopia xuduudaha kasoo tallaabo soomaaliland ammaankeedana uu qeyb midlibi wax laga qaada sad u aragtaa horta waxa weeyaan meesha saraakiil keliya ma tegin waxaa laala wixii ciidan technika ahaa ama madaaficda xambaari jiray iyo kuwii jiidi jiray intaba waa la diyaariyey waxayna ku sugan yihiin deegaanada ku dheeraran ee deegaanka maxaan ku dhahay deegaanka soomaalida deegaanka ay kala wadaagaan dhanka somaliland ayay dhammaan ku wada sugan yihiin weliba ciidanka ugu faraha badan waxaa la geeyey aw barri iyo deegaanadaasi weliba qaybta galbeed baa la geeyey si ma garanaysa halkaasi ay ugu gudbaan ay u gaadhaan lughayi iyo zaylac iyo deegaanadaasi ay u gaadhaan waana arrin ma garanaysa khatarteeda iskaleho ma garanaysa khatarteeda iskale weeyaan marka waxa weeye markii laisku soo duduubo ciidamadan ethiopiaanka ah ee doonaya in ay ma garanaysaa meesha tagaan de kolley waxa weeye soomaalidana waxay ku maahmaahdaa shidow gudinta waxaa la yidhaahdaa qaybtay ah baa kugu jirta imaada hoyseen geed baa wuxuu geedka wuxuu dhaa la yidhahdaa
قيبتي أبا كوتفي جودنا إما دقيسين مركا ما أنت وحويان مسبيحي ودقاء أديار جروبية أيها دي أبا كوسم أقول يا هاي ضدك أشها لها يا إما جرنا سيتوبيا كو إجبي هم بقى بصلاة مطوية ضدك سيتوبيا وأنا عارفين دي ما جرنا سيلقح ما دوية سلكيش الجوس الوين يعني معلمة كينا يعني إيه كسو مركا بربر لقى في ريا ضدك الصومالي وهو جامر يحس الشيخ محمود أي نصيب ده وين هكا كسو وجاري وسجيرن ما جرنا يسوا حنا لا ما الله في علتمها يقول كنا رأف جوزنا أرميجا الله في علتم يوسف جيرن مركا لقي ما ده هذا إسكبير الحوسي أو الصومالي الموديل هو بير الحوسنا يو هذا نوع حد مود الدورد يدل كصومالي مسؤول كأهيت برهاس كمبوني لرأس عصير إن أيده كانت تاريخ قطيبة مودا سياسيا دبلوماسيا عسكريا بس نور ببعين الدورد أسقف شلبي بعد أسقف شلنتي بعد مودا وأنا بجرنا إساي نصيب دردهم كل عيسى ومد الصومالي مركز سوا يدورد كتشوكان ربنا ودي أتمنى ما تصدق وحسن وين يا صاحب كجين ومحكوم يدينا يوم dowladda Soomaaliya oo codsiga ay u dirsatay dalka ee Ruushka inay diyaarado iyo hubka noocyada kala duwan ee military u baahan yahay deynahan Soomaaliya loo siiyo si ay uga adkaato cadawgeeda waa sida waraaqda lagu qeexay ee gooniyo dowladda Soomaaliya maxay codsatay aan shido aad iyo aad u maasantahay dowladda federaalka Soomaaliya ee waxay codsi aan u dirtay in wasfiirka ku sugan magaalada Muqdisho ee Ruushka uu joogo ayagoo ka codsaday inay u baahan yihiin in hub deena dowladda Ruushka ay siiso inkastoo ay dagaal ku jirto waxaana warkaasi warqadaasi loo diray ninkaasi Kidib Qaabilay una gudbiya leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaana laga sugayaa jawaab inay ka keenaan madama uu leeyahay la dagaalan in waxa la dagali doona in urka AS waxaan kala dagaal gali kara ee dowladda Ethiopia marka hub oo deen ah oo lacagteeda si tartiib tartiib ah dowladda Soomaaliya siga cilisay ayaa u baahanahay ay yiri codsigaasna waa loo gudbiyay ee hubkan waa la siin doonaa sida la sheegay waxaana ku jiray roobkan diyaaradaha casriga ee wax duqeeya oo markaasi aan lahayn duuliyaha ee ugu dambeyn waxa la yaabaa inay rajada Soomaaliya soo gasho oo haddii kadib aan u yiri doonin ama dowladaha dariska ay ka baqan doonaan Soomaaliya haday helaan diyaaradaha wax duqeeya Turkiga ayaa awal u balan qaaday in waxa la mid ah diyaaradaha baradar TV2 oo kale oo markaasi ay isticmaali doonaan qayb ka mid ah lagu deeq doono qayb ka mid ah la siin doono ee xaalada deen ahaan oo ay dib isaga bixin doonaan marka Soomaaliya hadda waxa maleysaa in si step step ah ay soo kabsanayso oo weliba hadda caalamku inay ka baqayaan waqtigan wax ka dambeeya maadaama hubka aan mootenta laga qaaday inay hub soo iibsatay ay xaq u leedahay shido ee gooniyo Soomaaliya awood mu leedahay inay hub diyaaradii taangiyo casriga ah la siiyo inay xakamayso ama amankooda ilaaliso ilaa hubkaas ku dhigisa dabaal qaad u baahan Soomaaliya hadda hub u yeelaa oo hubka waa la xakameyn karaa hubka waxa way midna waa mid lagu isticmaalo loo isticmaalayo wadamada dariska ama laga ilaalinayo aan maxna in loo isticmaalo midna waa mid local ka loogu talagalay marka Soomaaliya hadda hub u yeelaa wayna xakameysa laakiin arintan kale waxay tahay madama Ethiopia dariskeeda cadawna la ah ay ayaga sanad military diyaarado haystaan waxay u baahan yihiin ayaga sidoo kale inay helaan madama hubka noqotayta laga qaado taas marka waxay ka tahay wadamada dariska oo hubka noqotayta aan saarnayn Soomaaliya sidoo kale si taxsan ay saarnayn waxay ku qasban tahay inay weeraan ay hesho hub ay isku difaacdo haddii lacag dalkooda lagu soo xadgudbo aan waxa ugu darana waa diyaaradaha iyo hubka taangiyada waaweyn haddana xaq ay u leeyihiin hub waaweyn helaan ee weyna xakameyn karaan waa arrin muhiim ah sidoo kale laakiin goono arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli ay dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay sheegeen Soomaaliya laba sano kadib inay mar kale ay khatar weyn wajahayso xoogaa dibxisar ay xogaysteen ciidamada aad sidnaan in laga saarayaan habboonayn dibna loo eego ciidamada admisarta ayaga barnaamijkooda waa gooni oo ayagana wadalaalina u joogeen hubka ay haystaan ayaga iskale oo way la bixi doonaan qaarkoodna Soomaaliya ugu tegi doonaan laakiin midan waa mid dowladda federaalka Soomaaliya u gaar ah oo haddii markaasi loo baahdo in Ethiopia dagaal la gasho u isticmaali doonto inay cadawgooda siga celiyaan midna waa mid kale oo ay u baahan yihiin inay ururka AS oo markaas Soomaaliya hadda aad ugu ballaartay inay iskaga duqayaan oo markaas ay rabaan maadaama mar walba dunida noo duqayn ay jireen oo ay ka codsan jiraan Turkiga iyo Mareykanka inay u duqayaan haddana ayaga duqayntooda ay haystaan wuxuuna ayaga xakameystaan ay rabaan saraakiin ilaa iyo dhowr maxaa la yiraahdaa 100 gaarayo oo loo tababaray jir ciidamada cirka kuwaasaana markaas hawshan loo dhiibi doonaa marka Soomaaliya waxay rataa xagga cirka iyo xagga xuduudaha in ayada maamulato si ay isaga soo abjarto waxaana lagu soo abjari karaa in marka hore alshabaab meesha ay ka baxdo kadibna xuduudaha la soo xiro maamul goboleedyada ciidamo la geeyo maamulka diidana cunaqabateen la saaro qorshooyin waaweyn ayaa socdo oo dowladda federaalka soo wada shido waa maasantahay sidoo kale dowladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskiga dhanka amniga ee badda waxaa leh baarlamaanka dalka Turkiga ayaa codsaday sukile la heshiiska waa dhamaystiray maxaa soo cusboonaadoo kale heshiiska waa dhamaystiray laakiin heshiisyada dambe oo gadaal laga galay ayaa jiray oo Soomaaliya iyo Turkiga galeen waa xagga shidaalka xagga tababarada xagga maxaa la iskaashiga ganacsiga waxyaabo badan la isku furo ay ahaad marka waxaa kaloo ka mid ah mataanaynta magaalooyinka Ankara iyo maxaa la yiraahdaa iyo Muqdisho oo ayagana qaabka dhismeedka la iskaga ekeysiin doono waxyaabo badan jiro mashaariic la sameeyay mashaariicasna waxaa loo baahan yahay in la dhamaystiro marka baarlamaanka Turkiga ayaa la horgeynayaa
شيء سياسة لصيحي مركا سواء صيحيان برمان كنو أوغلاد مركا أردتا سواء رنوان أكسن أنو حال لسوقيا معلومات السعودين برمان تركي وكفريستو أنو وحوي أنو مركا صوماليا أو نغطو وعرف رسمي لغوه القليكرو أن مراكيب تركي أنا أفصحيين أن صوماليا ستو سبوه القليكران أي لو باين شدو وين بعدين قولي فرق دور برامجز يشير قرية ميل فوقنا قارسية على ذا قيس كسوه لا يسو تريان SSC سومالي لان يونا دبكا يسوقا تن حالة دوضان خلبوحي كسو قد عالكا يمسو قد بدونا جنرال سلوب اوها تليها عيدن كبوليس كفدرال كسوماليا ياسلو وجاية حلقا قادس دك دكا هيدو حالة دو ايه اتو قادك تاي فلسطين اقوان سيعيا لسيي دلال بدن نوروي كبتا يسبين ايا اقوان سدي خلبوحي كسو قد عالكا يمسو قد بدونا إتوبيا دكالا دي عالكا يسكو سجنرين وقبك احمارة ايا كو افزدي ودهان بديانك احمارة برامس كسي يشتر كرا يمال فوقنا جارسية انتا برامج كمرامج لميدا كل مدونو سيدا ينا بدي